Gardenia, oh Gardenia, oh Gardenia, wahakura, harni mai hikata ayo gankuna wa oine. Oh Gardenia. Wadankan Koonfur Afrika ayaa waxa socdaal shaqo ku jooga gudoomiyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada Jowxo Mudane Maxamed Cabdi Yaasin Diirane. Warbixinta socdaalka Mudane Diirane waxaa wadanka Koonfur Afrika nooga soo dirtay Aamine Maxamuud Axmed. Hoggaanka arrimaha bulshada jafada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Mudane Maxamed Cabdi Yaasin Diirane ayaa socdaal shaqo ku yimid dalka Koonfur Afrika 28kii bishii 11aad 2012ka. Socdaalka hoggaanka ayaa ka mid ahaa abaabul ballaaran oo ay wada jabhada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya kaasoo ka socda dunida dacalladeeda. Gudoomiyaha ayaa shirka ugu horreeyay kula kulmay xubnaha jaaliyada Ogaadeeniya Koonfur Afrika 29kii bishii 11aad 2012ka. Shirkan ayuu uga xog waramay xaaladda guud ee halganka Ogaadeeniya uu marayo, siyaasadda, dhaqaalaha, ciidanka, sidoo kale maamulka jaaliyada Ogaadeeniya ee Koonfur Afrika ayaa uga waramay waxqabadkoodii. Gudoomiyaha oo sii watay socdaalkiisii shaqo ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo dalka Koonfur Afrika, sidoo kale wuxuu la kulmay odayaal dhaqameedka Soomaali weyn ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa wuxuu odayaasha uga warramay guulihii ay ka gaareen halganka ka socda Ogaadeeniya. Odayaasha ayaa dhankooda aada ugu farxay la kulanka gudoomiyaha iyo xogta dheeraadka ah ee uu siiyey. Odayaasha ayaa sidoo kale cambaareeyay shirkii foosha xumaa ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee odayaasha Soomaali Ogaadeeniya lagu qasbay. Shirkan isdaba jooga ah ayaa ku soo dhammaaday jawi fiican iyo guul ballaaran, waxaana lagu ballamay in la sii xoojiyo halganka ka socda gudaha Ogaadeeniya iyo midka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dibaddaba. Aamina Maxamuud Axmed, Radio Xurriyo, Koonfur Afrika. booqday xafiiska Radio Xurriya ee magaalada Pretoria. Waxa uu nooga waramay waxa uu ku saabsan yahay socdaalkiisii uu ku joogo wadankaas iyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin jaaliyadaha Ogaadeeniya ee caalamka. Gudoomiye, wadan Koonfur Afrika waxaad ku maraysaa socdaal shaqo oo aad ku marayso gobollada oo dhan. Shirar waaweyna waad ka qayb gashay, sida shirka jaaliyadda oo kale iyo shirka odayaasha oo kale. Shacabka reer Ogaadeeniya markaad fiirisay shucuubtooda siday kuula muuqdeen? Adigoo mahadsan shacabka reer Ogaadeeniya. Horta shucuubtiisu meelay joogaanba waa shucuub gobolnimo doon ah oo u dagaalamaya xorriyadda iyo ay ka tarinta reer Ogaadeeniya. Shacabigan hawa imid hadda magaalada Pretoriana waxa weeye meelaha Pretoria iyo South Africa waxay kamid tahay dadka reer Ogaadeeniya fursooyinka ay macnihii si fiican ay u cabiri karayaan, sida wadamada galbeedka oo kaleeto ayay wadan xorahoy ku cabiri karayaan waxalla waxay qabaan ayay joogaan. Marka aada iyo aada buu shucuurkoodu u wanaagsan yahay, aada iyo aada buuna u sarreeyaa. Waxaadna arkaysaa inay gobolnimadoodii ay runtii aada iyo aada kor u qaadeen. Wadankan aan joognay Koonfur Afrika waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa safaaradaha Ethiopia ay sameynayeen iyo jawaasiisti wadamo fara badanna sanadkan waad martay. Dhaqdhaqaaqa hoos u dhacay safaaraduhu ma wadanka Koonfur Afrika oo keliya, mise waa tuu caalamka oo dhan la qabo siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia? Adigoo mahadsan, waxa weeye safaaradaha Ethiopia dhaqdhaqaaqoodii iyo cadaadiskoodii gumaysi ee caalamka ku hayeen ama ay Ethiopia gudaheeda ku hayeen intaba hoos bay wada dhaceen. Taasna sabab waxa waa Ethiopia lafteeda oo gaadhay heer dhibaatada iyo cadaadiska meesha u sarreysay haddana hoos u socota. Adduunka wax waliba marna kor bu socda marba hoos u socdaa. Hoosu noqodkii Ethiopia oo kusii socda daadeg aada u xoog badan kuna socota inay aakhiradeedii noqoto oo kala dhaqaaqeedii noqoto
ayaa runti ugu waan meel walba adduunka ka joogaana hoos bay u dhaceen Itoobiya gudaheeda hoos uga dhaceen ogaadeeyay hoos uga dhaceen hoos u dhacan guud ee ku yimaaday xukuumadda Eritrea Itoobiya ma la dhigi karaa waxa sababay baqtigii ma la sanaway in fact xaqiiqada markaan laano Itoobiya sideedaba horta waa wadanka xukun xoog lagu bedelo ma inaan weli wax kale isku bedel sida awgeed maadaama Itoobiya uu Eritrea uu had iyo jeer lahayn waxa weeye xukunka markuu dhintana wuu la dhintaa sida awgeed Itoobiya vacuumkaasi ku jirtaa oo iyaduna way jirtaa inay qayb ka ahayd maxaa yeelay haddaban Itoobiya nim inuu xukuumayo weligeed labama xukumin marka maadaama midkii uu baxay haddana mid cusub weli ma soo bixin inuusan soo bixi doonina waan filaynaa haddii marka Itoobiya aynan xukunkii ka baxdana haddii wax Itoobiya la ilaawo sii jiri doona isna ma jiro gudoomiye wada hadalada jamada wadanka xorriyadda ogaadeen iyo xukuumadda Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee Kenya dhexdhexadeenaysa intii wada hadaladaas ka gaadheen intii ka dambeysay shacabka reer ogaadeen iyo maxaad ka dareemayseen ama isbeddelka la yaab ka qaatay arrintaas shacabka reer ogaadeen horta waxa weeye waa shacab gobolnimo doona shacabku waxa weeye ahdaaf iyo ujeedada halgankiisuna ahayd inuu ayso ka tashado hawaye wada hadalka Itoobiya lala galay shacabka reer ogaadeen waxa uu ka sugayay wuxuu ahaa in ay ka talinta ogaadeen la gaaro Itoobiya markay la timid waxaan cuntamaynin iyo distoor iyo waxaan de aan shacabka reer ogaadeen u cuntamaynin wuxuu shacabka reer ogaadeen aad ugu diirsaday mowqifkii xalaasha ah ee jabhada wadanka xorriyadda ogaadeen ee ka istaagtay ee ahaa inayna distoorka Itoobiya qaadanaynin ummada reer ogaadeenna waxaan ay ka talinahayn oo ay ku qancaysaa ay uusan jirin dadkanina ay u baahan yihiin oo keli ah la doonayo in la weydiiyo iyagu waxay doonayaan go'aankana ay iyagu qaataan ay ayahooda kaga tashanayaan sidaa awgeed wadahadalkaasi siduu u dhacay shacabka reer ogaadeen meel alla meesha adduunka ka jooga uu ku farxay kalsoonidii buu sii adkayay isagoo marka horeba shacabka reer ogaadeen jabhadu ay idha kalsoonidoodu ahayd waxa ahayn ama ahdaaftoodu iyo ujeedadoodu iyo mabdaoodu buu sahay inayna ku qanaayn hoggaankeenna sare iyo horseedkii shacabkeennu inay horumar keeneen waa hubaal xaqiiqa hadafkii ummaddeennu hay-adaha adduunka ee UN ku horyaalla dhaxal loo halgamayay soo hormoodkii maantaba guushii ma soo hoyin gudoomiye waxaa ka hadalka arrimaha bulshada jamada wadanka xorriyadda ogaadeenii sanadkan wadan farbadan baa sumartay jaaliyadaha reer ogaadeenii ee caalamka warbixin yarnaasay gumeysiga ingiriiska waxaa loo oran jiray caalamka ingiriiska qoraxda kala dhacdo maanta waxaa weeye caalamka oo ANL qoraxda kala dhacdo ilaa Falkland iyo New Zealand iyo ilaa mataqaana Canada meesha ugu sareysa Antarctica ayuu joogaa iyo Arctica korkiisa jaaliyadaha reer ogaadeenii ee caalamka runtii guud ahaan tiradooda hadda 70 ayay madaxa sii gelinaysaa jaaliyadaha waaweyn kuwa yaryar intaan la tirin maalinba maalinta ka dambaysa sida halganku u koraya ayay jaaliyaduhuna ula koraan kor bayna u kacaan runtii wacyigooda kora dadaalkooda kordha dhaqaalahooda kordha hawlgalkooda ayaa kor socda cadowga cadaadiskiisa iyo culayska ay ku hayaan ayaa maalinta ka dambaysa kor sii kacaya aad bay u sarreeyaan meel fiicanna way marayaan laakiin adduunka dee wax dhammaystirani ma jiro inay ka sii badiyaan oy kor sii qaadaanna waan rajaynayna wadanka koonfur afrikada hadda ayaad socdaalka ku maraysa shaqo iyo kaga duwaya wadamadii hore eed maraysa eed shaqada ku maraysa fiinan waxaa weeye wadankan hadda aan maanta marayno waxyaalaha uu kala duwan yahay waxaa weeye dadkii reer ogaadeeyee ee maydaanka ka yimid ee howlgalka ku jira ee ku boorlaha ahaa meelaha ugu badan yahay uguna xorriyad badan yahay ka mid tahay talabaad waxa weeye dadka reer ogaadeeyee hadda South Africa ku nool meelaha dadka reer ogaadeeyee iyagu ay isu shaqeeyaan ay ishawlgaliyaan ayaa lafteedu ka mid tahay meesha ama dowlad qoryaha kale u shaqeeyaan ama kambeen u shaqo talayo ama qof kale oo bani aadam oo kale u shaqeyn lahaa iyaga isu shaqeeya meesha waxaa weeye dhalinyarada joogtay ay si fiican uga adkaadeen banaankana mariyeen dabaqoodi iyo qashin iyo waxa la waxay dadada ku wadatay gudoomiyaha ugu dambeyntii shacabka reer ogaadeen ayaa radio xorriyadda ka dhigaysanaya ciidanka qalabka sidaba maxaa fariin aad u gaarsiin lahayd
بسم الله الرحمن الرحيم شعب غرير وغادين يميل الله ميل وجوه وهرقلتها هرطة عيدنك وضرنك حرينتا فرينتا كجرة سلامت إسلامك أيان قرسينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن الله وعن الله ميل كالسؤال تكتان أدونك وضنك النمبة ويدنك ونكس Where are you go home is the best قف كستا ميل وطلب قرديسة قلبات يباري قرديسة ما ونكس كو مدك الوحان الله حرما ودى الله مرء سهلنا مجرد ودى كلي حرما الله مرء ودى نفتاه ردا يو ديك او لو داديو او لو هر او نفيا مالبا لو هر سيدا او غير وحان لها هاي شعب غرير وغادين يا نفتاد وريالك عذوي وجوي وهلا حقيقة ويجستوي نينا لغا قرن ماي يتوبيا وي بربورتي وين كلتا بيسا وغادين يا حرو بيسا الشكيك مجر وغادين يا حرو بيسا تالا شك ويا محايا إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر شعب مركو نور لحي الله دونه وحاول يقدر إله بأي جباله سيدا أوغاد طبر كله وقوايا مقدقنا واغا كبر يدونا مقدقا قميسة يلقو جلنا واغا كبر يدونا حتى وحاول يوارفشادي قدام بيسي بكجراء The kicks of a dying horse يعني هراتي فرس لمنية يتوبي حتى يا وحرشوا يعني وهراتي يعني نفسي بختي او قلقلان يا رفشدي سي رفشراسي دي قفك وحنوجينا سلمنا ويكيني كريسا لكن عدوين ووجبي وغادينا ويحروا بيسا اتكيستا تغالك اول بواد اتكيستا ديسان اسكدوا منانا مركا وحان الله واد قول استيني حلقا كرسي ولا وبالله توفيق اهلي هدو المصنق دي Ogadenia wahakura harni mai hikata ayo hogankuna wa oine Ogadenia
كنا معا كنا ولا مهوران اتسي باهاتي اي هوكا كنا وا اوينلي كنا ولا مهوران اتسي باهاتي اي هوكا كنا وا